بحال باهي اه باهي ايا جرت لانه وحا مرنكي وحو كاني ان حتى دلك اللي كلي يبسن وحو وحو كاني انكي وح قشني لها وجوجيو انفسمتك وكي وطنك ودا شي كي كلا شيبا اسك دافو وحو كاني ان قارغريو ايبيانو سيدي كو وخير سوماليا نبدا انا هيسن يا تركي او غوري اني غوران waxa soo kale waxa keenaya wax weyn iyo jabka iyo muranka muran loo baahna halo baahay iyo yooti loo baahna halo baahay in kamcaal is qabsado la wada shaqeeyo umada loo shaqeeyo hadii kale de umada yaan beenu sheegi oo leen qaran baawnahay itiraaf aan doonina wala nadilay de shaqeysta dadal dilo umada oo shaqeeyo umada ana waxaan diyaar u nahay inaanu madaxweyne ku xayada fadhiyaha halkaas inaanu idala shaqeyno idila hawl galino ya sidii heshiiskaas uu lahaa anaga xaqiiqda bal ma jiddo ayaan reer galka ma jiddo bare ma jiddo bare ma jiddo dadana gudoomiye Faisal Cali Waraabe oo ka hadlay heshiiskii ay kala saxeexdeen madaxweynaha Soomaaliland iyo labada xisbi mucaarad ee ay xalka kaga gaareen khilaafkoodii ka urtay komishanka doorashooyinka ayaa sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyay isla markaana laga soo kala dheegtay dhowr fikradood oo meelo kala duwan laga soo qaatay kana turjumaya in labada dhinac ee khilaafku ka dhaxeeyayba ay guuleysteen mowqifiyadii ay ku taagnaayeen mid kastaaba loo hirgeliyo sidoo hadalka u dhigay gudoomiyuhu waxa uu intaas ku daray in guusha Soomaaliland ay tahay in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ay dalka ka dhacaan lana soo doorto dad wanaagsan maadaama Soomaaliland ay haysato nidaam ugu yare aqoonsilaan waxaana uu soo jeediyay in heshiiskaasi la dhaqan geliyo hadii doorashooyinka qabsoomaana ay sababayso in loo madax banaanaado in wax laga qabto hawlo badan oo ku tilmaamay inay qabyo yihiin door fikradood oo isku geeyay fikradaha isku geeyay waxa kamid ah tii odayaasha isla qaamay waxa kamid ah tii ay keenan akadeemiyadu qor rusay dad badan oo jaamacada professors ka ah iyo dad badan oo iyaguna taariikhda ka kule ayaa idana wax ku daray qolada international community kuna markii dambe intii inta urursatay ayay ka soo saartay heshiiskan heshiiskan waa win-win situation buu leeyahay musabbihi madaxweynaha isaga raayisu ku jiraa waa tilaga fufuri kara waayay riiraac group ka wala joojin isagu waa jooga dagaax anaga waa tanide guddidii hore waan taageersanaysay odayaasheega iyaguna way joogaan insha Allah wax weyn nagala guusheen wax weyn doorasheen oo dhacda oo waliba aynu ka shaqeyno in dad wanaagsan noo soo baxaan waxa leh dad laan kuma dad xumaa ku haysa yaa dadashada isha otomaatiga dad xumaa ina haysa aqoon daray ina haysa way ka baxday dalkeena maanta dadkii dantii guud in la doono qofka sabab maxaa ku jira ayuu leeyahay halka waa baylah waxaan jecelahay inaan heshiiskaas aanu naga fashalin la dacwareerin aan xoog isku keenno laana haddeenu taas sameyno oo doorashadaas inoo hirgasho waxaan u gacan baxaynaa hawlo badan oo inaga baylaha ugu dambeyn waxa uu sheegay in labada xisbi mucaarad ay xukuumadda kala shaqeynayaan sidii loo hirgelin lahaa heshiiskaasi loogana dhowri lahaa wax kasta oo carqaladeynaya Xamse Xir Saxayid wararka laanta afka Soomaaliga codka bariga Afrika magaalada Hargeysa si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka codka bariga Afrika fadlan iska diiwaan geli channelka yaga YouTube-ka ama dooro bogga yaga baraha bulshada ee Facebook-ga iyo Twitter-ka